markaad fikrad cusub keento ilaa inta fikraddaas hirgeliso waa lagula yaabanaanaya. Horta waa lala yaabay oo dad badan waxa bay dhahdeen waa qofkan waa qof waa maxay buugta saan loo kareynaya waa maxay saan loo baahanaya ma waa saqajaanimo waa sidan Soomaaliland dhalinyarada intooda badani waa bilaa camal, waana sababta ay u badato tahriibtoodu iyaga oo ka cararaya camal la'aanta jirta. Laakiin Cabdikariin Maxamuud Cabdillaahi oo ay u muuqato fursadaha shaqo ama ganacsi aan cidina ka faa'iidaysan ee ka jira dalkeenna ayaa waxa uu ka hirgeliyey magaalada Burco ganacsi ku cusub guud ahaan Soomaaliland, isagoona aasaasay shirkad lagu magacaabo Aglol Service Company taasoo ka shaqeysa kiraynta bugaagta celiska ah. Haddaba Cabdikariin oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaa iga warbixiyey sida ay u shaqeyso shirkaddiisu. Rahim magacaygu waa Cabdikariin Maxamuud Cabdillaahi, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ahay aasaasaha shirkaddan Aglol Service Company oo ah shirkaddii ugu horreysay nooceeda ah ee aanu ka hirgelino ama laga hirgeliyo geyga Soomaaliyeed. Aglol Service Company haddii aan idin sharaxo waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa Aglol Market oo ah waa suuq alaabada celiska lagu kala iibsado. Ka kalena waxa weeye Aglol Books oo ah meel buugta karaysa. Ganacsigan waxay u kalifay inaan hindisa waxay ahayd inaan xalliyo dhibaato ka jirta gobolkayga ama dalkayga. Dhibaatadaas waxa weeye waxaa jira dad badan oo aan buugta iibsan karayn oo dhaqaale u saamaxayn. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhaqaale haysta laakiin si ay akhriskii ugu hamuun qabaan amba ay bilowda akhris u samaystaan dhaqaale intaa le ku sameyn ku iibsan kareen buugtii faraha badnayd ee looga baahnaa inay bilowba akhriyaan. Kadib waxaan soo kordhinay inaanu kareyno buugaagtii oo qofkii dhaqaale yaroo kooban buuggii ku helo. Haddii aan ku kala qaado buugta kareyntooda lubaha bay u shaqeeyaan, marna waxaa loo kareysaa si maalinla ah, marna waxaa loo kareysaa si bilo ah. Bishu waxa weeye $5 baad bixinaysaa, dabeetana 6 buug, 7 buug, 9 buug, inta awooddaadu tahay baad akhri kartaa bishaasoo dhan, waa unlimited. Marna si maalinla ah baad u kareysanaysaa oo lacag yaroo koomad ku akhrisanaysaa buuggii aad u hamuun qabtay 13, 14, 15 cashood ka dhigan kartaa. Hortay markaad fikrad cusub keento ilaa inta fikraddaas hirgeliso waa lagula yaabanaanaya. Horta waa lala yaabay oo dad badan waxa bay dhahdeen waa qofkan waa qof waa maxay buugta saan loo kareynaya waa maxay saan loo baahanaya ma waa saqajaanimo waa sidan. Laakiin qofaan la oran uu weelan yahay amba qofaan la oran amba aan lala yaabin adduunyada xukuma soo kordhin isbeddel walba oo dhaca amba hal abuur walba soo kordha waa lala yaabana. Ganacsigan aad abuurtay wuxuu faa'iido u leeyahay bay kula tahay bulshada? Horta waa midda koowaad wuxuu fududeynaya akhriskii oo mar walba oo wax wanaagsan la fududeeyo waxay ka dhigan tahay in la dhiirigeliyo wixii wanaagsanaa. Tusaale iminka marka uu qofkii ku heli karaya akhriskii si fudud u heli karay uu kusoo dhiiranaya marka wixii lagu cusleeyana uu ka cararaya. Talabaad waxa weeye inuu banaadhaha bulshada ka qayb qaadanayo intii uu lahaynay gaarsiin karaayo waana himiladeeda koowaad inuu banaadhaha bulshada ka qayb qaato. Tusaale iminka dhalinyaradu marka ay bilaa camalka tahay oo kale aanba waqtiyada faraaqada waxay ku dhiirradaan waxyaabo fara badan oo balwadaha xunxuna. Waxyaabaha balwadaha xunxuna waxay dhiirigelinayaan dadkii iibinayay oo iminka marka suuqa marto kabarqaadku ku yeedhaya waa 5 dhee, waa 6 dhee, waa 7 dhee, isagii baa ku yeedhaya, wuu kugu dhiirigelinaya, waa lagu fududeynaya, qaadbaqaad ku jabiyay baa lagu keenaya. Sidoo kale iminka maqaaxiyaha madarasadaha iyo masaajidada iyo iskuulada dhisan iyo laabriyada dhisan waxaa 100% ka badan maqaaxiyaha iyo kolayada dhisan. Marka anagu waxaan tan ugu talagalay inaan baraarihii bulshada kaga qayb qaadano dhalinyaradii u sabayno balwad wanaagsan. Maxaad Cabdikariin oo kula talinaysaa dhalinyarada reer Soomaaliland iyasaya shaqooyinka noocan oo kale? Maxaad kula talinaysaa? Waxaan dhalinyarada usoo jeedin lahaa dee waa aragtaan dowladdeennii, waa aragtaan deegaankeenni, waa aragtaan waxbarashadeenni. Qof walba waa guntida dhisha iskaga dhigo, maskaxdii baa lagu siiyey, adeewaadkii baa lagu siiyey, nabadi aad ku ganacsanaysay baad haysataa, sharciga yaraa macmalka haye oo waxyaabo badan oo sahlan baynu haysanaa. Marka waxa qof waliba inuu ismiidaamiyo oo meel isku miidaamiyo. Qof waliba hadduu labo qof shaqo u abuuro, kuwa aan waxba abuuri karayn waxa u shaqayn doona kuwa wax abuuray. Dabeetana waxay noqon kartaa bulsho isku dhex nool oo wada shaqaysata oo kala shaqaysata. Waxa kale oo aan goobtaasi kula kulmay mid ka mid ah macaamiisha shirkadda ku xidhan kana kiraysata buugaagta,
waxaan ka mid ahay macmiisha ku xiran Aglor Surface Company. Muddo badan ayaan ka kireysanayay buugaagta, mararka qaar ka gadanayay, marar kalena keenayay buugaag anigu aan soo isticmaalay oo aan ka gadaayay. Runtii waxay fursad weyn u tahay bahweynta akhriska. Farxaan Kiiko, MMTV, Burco. شركة إسكارسين تعاصر قاه سونتل عبال مريسة معميل نقو ملكيلة إن كبادان أفريو طبان كرو معميلة يكو بوليسون دونة هدية داي كميتا هاي مال قلين ودا حيسا كوني يشن بقل أو دولار إلا لباتون كل أو دولار كم ريكن كا كوشبو نص دولار أما 0.5 دولار أو كلية واستعمال إياه أدهيق إي دهب